diba kala qaybsantaa oo marka soo dagaal soo kayay maada bulshadu dagaalkaas soo kayay way ku kala safan tahay hadii aan qofku waxa jira diidin isbeddel ma iman karo mowduucyo muhiim ah oo nolosheena taabanaya iyo wixii aqoonta aynu dheefnay inaynu soo celin fagaaraha diran ee forum waa fagaare inta badan lagu soo bandhigo dood cilmiyeedyo iyo barnaamijyo ayaa habeenkii xalay waxa hoteelka daalo ee magaalada burco ay ku qabteen kulan ballaaran oo lagaga hadlayay kaalinta jaamacaddu ay ka qaadan karaan hirgelinta maamul wanaaga kulankan oo marti ku ahaa garyaqaan guulaha difaac waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka togdheer haldoorka iyo aqoonyahanka magaalada burco أحمد خليف محمد جامع أساسا فقارها الدران فورم وفري هذا الكايا كودير هذه فقارها الدران فورم كالين تهرو مرنيد ايو كاكتشلو عريمها بلشدة إساقوا بلانق هذا ينو بلشدة قبل كتقدير وقصب بدين دونا دوت علميات كان وحانا وكور بحية فقارها ني وغهرين وحانا مهد علمي إلهي إلهي كسوكو وحانا مهد سكالة قريقان قوليد أحمد جامع قوليد دفاع وبرامج كان لنقاها قبالي in oo soo safray isla markaana inoo soo jeedinaya intaa kadib drone forum waa fagaare loogu talagalay in lagu kala war qaato lagu kala aqoon qaato la isugu bedelo wixii caaraa ah ama afkaar ah ee la hayo si akadeemiga looga wada hadlo mowduucyo muhiim ah oo nolosheena taabanaya iyo wixii aqoonta aynu dheefnay inaynu soo celinno garyaqaan guulaha difaac oo marti ku ahaa kulankan ayaa ku dheeraaday kaalinta ay jaamacaddu ka qaadan karaan hirgelinta maamul wanaaga iyadoo ay bulshada magaalada burcana ay halkaas su'aalo ku weydiiyeen hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dirane oo igu marti qaaday kulankan soo abaabushay mar labaad ka idin kariyaan si weyn idinku mahadcelinayaa imaatinkiina iyo waqtigiina qaaliga u soo hurtaan idinka hawlo kalena lahaa inaad mudnaan siisaan halka timaadaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa sida mowduuca aan uga hadli doonaa waxaan samayn doonaa si kooban ayaan erayo kooban uga odhan doonaa mowduucan si iba fure ugu noqoto inaynu ka wada sheekaysano mowduuca uu noqdo discussion inaga wada dhexeeya kadibna markaa wixii faallooyin iyo aragtiyo weydiimaabaynu isweydaarsanayn mowduucinan wuxuu ku saabsan yahay maamul wanaaga iyo doorka ay ka qaadan karaan jaamacaduhu kolkaa expectationka waxa weeye maadaama dadka halka jooga u badan yihiin jaamacado inaynu xagga akademiga awoodda saarno aysan doonayno sidaa la wada socotaan markaa nidaamkan maamul wanaaga la yidhaaho siyaalo kala duwan baa loo qeexi karaa cid waliba halka ay ka eegto ayay ku xidhan tahay haddii dhaqaalayahan ku qeexayaan si gaaray u qeexaan haddii dadka diblomatka ka shaqeeya qeexayaana si kale u qeexaan haddii looyaradu qeexayaana qaab kale u qeexaan laakiin si guud waxyaabaha midaynaya waxaa ka mida inuu yahay habka go-aanka lagu qaato decision making sida loo sameeyo iyo sida go-aanka loo fuliyo siduu noqonayo ama aan loo fulinin see buu noqonaya marka governancekii meel walba wuu gelayaa xukuumad iyo dowladna waa gelayaa iskuulkii wuu gelayaa hoteelkan inuu joogna waa gelayaa meel walba some sort of governance baa ka socoto shaqaa ka socoto meel kastoo maamul ka socdo ama maamul wanaagsan baa ka jira ama maamul xun baa ka jira wadamada kolkaa dagaalada ka soo dooga ee post conflict la yiraahdo inta dagaalo sokeeya dhacaan ay dadku isdilaan doono inay dal dhistaan waxyaabaha ay dhaxlaan waxaa ka mid a in hay-adahooda iyo institutionskooda yihiin kuwa daciifa oo liito taagtoodu ladanta liidato oo maadaama dagaal yimaado waxaa burbura hay-adihii dowliga ahaa iyo kuwii bulsho ayaa burbura kolkaa weagan institutions baa yimaada talabaad ee timaada waxa weeye bulshadii baa kala qaybsantaa oo mar kastoo dagaal sokeeya yimaado bulshadu dagaalkaas sokeeya way ku kala safan tahay ee dabadeedna markay heshiiso aragtidii iyo taariikhdii iyo wixii dagaalkaasi ku yimaadeen heshiis weli kuma wada aha taasina markaa waxay noqotaa dhibaato labaad oo dowladnimada dagaalada ka soo doogta ay dhaxasho markaa nidaam dimuqraadi waxtar leh iyo maamul wanaagu ma kala maarmaya sababtu waa maxay waxyaabaha dimuqraadiyaddu u baahan tahay waxa kow ka ah waxa la yidhaahdo madax hay-adaha madaxa bannaanay kow ka yihiin matalan guddiyada doorashooyinka guddiga doorashooyinka ee dalleeyaha waa inuu yahay mid aad u madax bannaan dhexdhexaada dhinacyaduna aanay shuqul ku lahayna saameynna aanay ku yeelan karin iyagana aan ka iman karaynin si khilaafaadka doorashooyinka ay u yaraadaan oo cidda gacanta ku haysa ay u noqoto cidda dhinacyada tartamaya aanay waxba ku lahayn waxaa ka mid a wuxuu u baahan yahay nidaamka dimuqraadiga ahi garsoor madax bannaan oo marka dadkan dimuqraadiyadda ku tartamaya ee kuraasta isku haysta ay madaxa isla galaan ee arrinkoodu adkaado meelay ku wada kalsoon yihiin intay isla tagaan dabeedna go-aan soo saarto ee go-aankaa ku kala calaf qaadaan baa loo baahanyahay halkaasay markaa iskaga xidhan yihiin dagaalada laga yimaado
ديمقراطيه يمال موناغو هلكاس اسكي خريين هاد وسين نفهمنو مهمه داي لا دهي غول غوفرنس كو يالانيو ولي با marka leego duruufta inagu ku jiro ee Somaliland iyo wadamada Afrika hada dadkiina madaxda caqabadaha uu waaweyn haysto waxa kamida qofka marka kursi loo dhiibo qofka saaba khabiir kuma aha kursiga loo dhiibay wuxuu baahan yahay aqoonti kabi lahayd oo isticmaali lahaa aqoontaana waxa soo saari lahayd jaamacadaha jaamacadeena generali taama soo saaraan inaga Soomaaliland ma soo saaraan afrikaana guud ahaan ma soo saaraan marka afrika maxaa ka xaniban knowledge production kiba inaga xaniban wax soo saarki aqoonta inaga xaniban wax soo saarku sida beeraha iyo warshad wax soo saar u leedahay ayuu yahay wax soo saar hadaanad aqoonti marka soo saareynin waxaad noqonaysaa sida inuu bariiska iyo baastada dibadda laynooga keeno inuu isticmaalo in aqoonta dibadda laga keeno inuu isticmaalo aqoonta dibadda laga keeno inuu isticmaalayna inaanay ka shaqeynaynin tuuladaadi qofka in la baro tababarka maamul wanaag inuu noqdo suuq qof qof daacada uu noqdo meesha xurriyadda ugu badan ka jirta waa jaamacadda waay qofka aqoonyahanka wuxuu aaminsan yahay marka la soo galo xayndaabka jaamacaddu deer beeleedahay in qofku xor yahay oo shaqawaaniinta xixiran ee bulshada ama dalku leeyahay aanay ardayga qaban macallinkana qaban kulka toleration baa jira waa la ixtiraama waa maxay sababtu hadii aan qofku waxa jira diidin isbeddel ma iman karo bal wax qiyaas dhowr boqol sano ka hor qof faras saara sidoo ku keeri lahaa in wax duulo la sameeyo soo qof diiday maaha sidii loo noolaabo weeye qofka tii waa qof yiri maayo sidan looma noolaan karo waa sababta seenisiyaanada loo xiri jiray ee loo oran jiray waxay sameynayaan waxaan la garanayn ama loo oran jiray caruurta inaga sameynayaan naga fidnaynayaan corruption ku sameynayaan laakiin waa dad isbeddel ka fikiray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda mowduucan waxaan u mahadnaqeen fagaaraha diran ee forum oo soo agaasimay barnaamijkan cilmiyeysan waxa ogtihiin oo runtii aad ka warhaysaan jaamacadahan de kaalinta runtii aan ugu jirna gobolka haddii ay tahay tababarada kala duwan ee la siinayo laamaha kala duwan ee dowladda waan filayo in maamul wanaaga laftarkiisa qayb ka mid ah oo runtii meelaha ugu muhiimsan ee lagu saxayo ay tahay guud ahaan waxyaalahan u taagannahay marka waxbarashada runtii laga yimaado in cilmi baaris qoto dheer lagu sameeyo dhammaan dhibaatooyinka kala duwan ee aynu ku aafaysannahay ee ayna haystay bulshadeenna iyo mujtamaceenu ay la nool yihiin dabadeetana sidii xalkooda gamcaha laysaga qabsan lahaa lagu dadaalo oo runtii juhdi badan lagu bixiyo axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v burco masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121